وزارة هرمونتا عافيمات كسومالي لان قيبتي ذا مشروع حكمين تحنون كقاحدة هي مجالة هرقيسة كسو قبا قبيسة كلانكا لح بلود لها هي ديبويقيستة وحيابي وقب سومي لح دي بلود إلا صورة في وحيابها أنقب سومين سبابيها يوقب سومي وين سدوك لانا وحا اللي قدتي قرشها لح ذا بلود إلا صورة صورة كلان كان يا وحكا سو قيب قلي غدهان قيبها كلا دوونه كا شقيه حكمينتا قاحدة هيدها سيده دوله شقيه وزاره دنكا حكمينتا حنون كا قاحدة وحانا كلان كان سعودي لبدي مالمودي او دنبيه يدو سي وين ليسغا خغريستي قرشيه لخدي بلود اي خوري ان لديجي يو وحيابي كا هيرغلي يا حقا لوغا دقاقيو لخدي بلود سو سوسودا محمد جامع او كميد احمد احدا قيبتا حكمينتا عذر كا قاحدة ايا كورو بخيه لخدي بلود الى سو دافاي waxyaabihii uu qabsomay isagoo xusay in talaabo weyn loo qaaday dhanka horumarinta xakamaynta qaxada lixdi bilood ee la soo dhaafay ay qabsomeen waxyaabo badan wax maanta inoo soo ilaaday shirkiini lix bilood la ahaa ee ha qaybtii u dambeysay ee sanadka 2022ka een shirkaas oo jeedkiisu yahay in lixdi bilood baan kala war qaadano wixii caqabadaha ay hortaageen iyo wixii aan horumar sameeyney iyo qoshaha lixda bilood ama saddexda bilood kale soo socda sidii aynu oo yagleeli lahayn ama in Soomaali dhigi lahayn shirkaas maan si fiican bay noogu soo dhamaaday waana Ilaahay mahadi in ujeedkooda shirku soo saaha waxa shirka daba socda maadaama uu yahay lix bilood ugu dambeeyay sanadka een waxa daba socda in la appreciate gareeyo ama la maamuso shaqaalihii ugu fiicnaa gudahan dalka een taas oo laba saddex qaybo loo kala qaaday qayb ah xafiiskayga dhexe ee centralka ee telefoon laga maamulo iyo qayb ah gobolada oo ah dhaqaatiirta marka goboladii een laba dhaqtar baan ka soo qaadanay anagoo ku biskareeyna sida geographically east and west bariga galbeed markaas taasna waa taas intaa kadib aad iyo aad baa maasantii oo nidi soo dhawaynayna farxaan oo ka socday hay'adda World Vision ayaa isna dhankiisa soo dhaweeyay dadaalka ballaaran ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado dhanka xakamaynta xanuunka qaaxada isagoo xusay in labadii maalmood ee uu socday kulankani wax badan la kala faa'iideystay dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankeenan labada maalmood aha oo ah kulan ay wasaaradda caafimaadka gaar ahaan National TB Program ay qabato oo lagu soo martay qaado guud ahaan qaybaha kala duwan ee mashruuca xakamaynta qaaxada iyo hay'adaha la shaqeeya sida dowladda la shaqeeya waxa farxad weyn noo ah in kulankaasi uu si qurux badan noogu dhamaaday wax badan aynu kala faa'iideysanay kulankaas oo aynu ku eegnay qorshihii hore wixii naga qabsomay iyo wixii naga qabyoobay iyo sababta aynu u qabsomay waayeen iyo halka aynu halkeen hadda joogno uga dhaqaaqno waxa kale oo kulankan inaga soo baxay qodobay 15 kuwaas aynu rabno inaynu iyagana aynu sii dhaqaajino si aynu u gaari karno yoolka inaynu umadeena iyo dadkeena aynu adeegno guud ahaan shaqaalaha TV-da ka shaqeeya oo qaranka u adeega oo naftooda rooyaala oo dadkan iyo umadan in badan la soo dadaaliyay si gaar ah idinku mahadnaqaya waxaan ogsoonahay in manfaca iyo hawshada haysa inay kala badan yihiin laakiin mar hadii qarankii umadeedii noogihiin umadeenii baad u shaqeynaysaan insha Allah ta'ala halka aynu taaganayna hore inuga socon doona marka aad iyo aad bad maasantiin Dr. Bashir Cabdi Saleeban madaxa mashruuca xakamaynta xanuunka qaaxada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo soo gabagabeeyay kulanka ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu kulankan u leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka gar ahaan mashruuca xakamaynta qaaxada iyadoo mar walba dib loo eegayo buuri waxyaabaha hirgalay iyo caqabadaha jira sidii looga gudbi lahaa sidoo kalena la qorsheeyo talaabooyinka ugu muhiimsan ee ay tahay in la qaado lixda bilood ee soo socda laba cisho aad u waxay ahayd aynu halkan wada joognay wax walba isla eegnay programka wixii problem jiray aanu eegnay waxaynu ugu soo socdaa in ognahay insha Allah ta'ala hadii Ilaahay ka dhigo wixii naga qabiyay isla aragnay dabeytana aynu kala qaadanay maxaa la yiraahdaa homework shaqo guri oo qol walba wixii ka qusaya ay soo qabato insha Allah ta'ala lix bilood kadibna markan argab isugu nimaadno ayn eegi doona waxa aynu ka qabanay qodobada 15ka ah iyo cidii sida ku soo wixii inooga qabsamay hirgalay waxaan rajaynayaa 15ka insha Allah ta'ala inay noo hirgalaan shirkan ka dambeeyna waxaan jecelnahay maadaama argab lagu qabanayo deewo dadka la waayay maayo insha Allah dadku ay anigu aan shirarka iyo treeninada ugu qabto hargeysa dibadeeda
marka hargeysa dibadeed lagu qabto attendance-ku aad buu fiican yahay marka gudahaheeda la joogo attendance-ku aad buu liita marka waxaan doonayaa inaan idin soo diro hambalyo shaqo fiican baa jirta waxyaalaha aan hambalyada ku direyno waxa ka mid ah nambarka dadka TB-da aynu qornay sanadkan intii hore uu ka badan yahay kala hore waxaan qornay 3500 iyo 60 qof sanadkan waxaan rajaynayaa inay tahay 3800 ilaa 900 inta ku dhow marka waa progress fiican inta in ka badan inaan sameeyna loo baahan yahay insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa in marka dambe inta in ka fiican inagu sanadkan 23ka waxa doonayaa inaan halkana uga faa'iideysto waxa sanadkan la bilaabaya NSB cusub National Strategic Plan cusub waxa kaloo la diyaarinayaa saddexda sano soo socda 24ka 25ka 26ka dalabkii lagu dalban lahaa grantka marka wixii inaga qabiye in halkan imika ku haynay oo dhon waxaan doonaa inaan miiska soo dhigno wixii inaga de inagaga haboon inaan ka qabano wixii ka hirgalan marka hadhow idin la socodsiiyo insha Allah ta'ala markii kulankaasi soo dhamaaday ayaa shahaadooyin lagu doonsiiyay shaqaalaha ugu wanaagsanaa qaybta xakamaynta xanuunka qaaxada ee gobolada dalka iyo xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland